sidoo kale waxaad isweydiisaa ma dareemaa marka aan dad bulsho soo dhexgalo in wax kasta culays kasta aan dhabarka iska saaro. Tusaalo kale waxaa kamid ah xuduudaha dhaqaalaha marka loo gudbo kale waxaa imaanaya lacag bixintoo kale, asxaabaad israacdeen, dad baad meel isla aadeen, cunto aad wada aadeen, maqaayad wada fariisateen. Maqaayad markaad wada fariisateen waa la wada cunteeyey. Dadkii marka la wada cunteeyey cuntadii jimlada ahayd lama bixin lacagti, waa la isfiirinayaa. Mid qof wuxuu leeyahy qof kale ma bixiyo, ishee qof kale wuxuu leeyahy qof kale ma bixiyo. Adiga markaad aragtay markaa inay dadkan adiga markaad aragtay marka dadka inay lacagtii bixinayn markiiba waad isxilqaantay, waad istaagtay, waxaad tiray aniga ayaa bixinayo akoonkaada iyo lacagtii aad bixisay. Lacagtii markaad bixisay hadhow markaad gurigii ku laabatay dhaqaalahaada ama lacagtaas meel kalead u qoondaysa ugu talagashay ama siyaabo kalead u isticmaali lahayd waad walwalaysaa. Waxaa leedahay lacagtii aan bixiyey dhaqaale ma haayo, lacag kalena maan haynin, laakiin dee ceeb bay ahayd in as fiirfiirino soo anigaa bixiyey. Taas micnaheeda maxaa weyaan xuduud ma lihid adigu, xuduud ma lihid waayo sababta xuduud u lahayn waxa weyaan markay noqoto dhaqaale, markay noqoto dadkan meesha soo wada fariistay, qof kasta waxa uu leeyahay qorsho dhaqaale ama bajet dhaqaale ayuu leeyahay, ama bilaha u ahaado ama maalinlaha u ahaado. Hadduu qofka meesha soo fariistay marka micnaheeda ma aha adiga bajetkaada inuu soo galo haddii marka hore aad kusii tashanin, sababta xuduud la-aan meesha ka jirta markiisa. Laakiin marka u horeysa horta intaad maqaayada gelin isweydiiya ma haysanaa qarashka, ma bixin karnaa cuntada aan dalbanayn maqaayada ama shaahii ama cuntadii ma haysanaa, adi maxaad haysataa, adi maxaad haysataa, isu geeyi lacagtii, isweydiiya, qorsho samaysta. Markaa markaa kadib qofkii lacagtii intay noqon lahayd hala arko, markaa kadib cuntada dalbada, maxaa imaanaya markaa inaad xuduud leedahay imaanayso. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan xalwo waxay ka talinaysaa inay dadka baqiil noqdaan, may baqiilnimo ma aha, inaad maya baratid aan rabaa, xuduuddaada inaad baratid aan rabaa, wixii xaq lagugu leeyahay inaad bixiso, waxaan xaq lagugu lahayno inaad tiraahdo maya ayaan rabaa. Fahmaysaa? Waayo adiga waxaad tahayba kasoo qaad qof shaqaysto, wixii uu shaqaysto bishii qoondo ay ugu jiraan, kirada gurigaad bixinaysaa, biilashaad bixinaysaa, noloshoo dhan aad bixinaysaa, hooyo ayaad lacag siinaysaa, waalidiinta ayaad wax u diraysaa. Samaha, haddii marka maqaayadii la fariistoba aad lacag bixisid, xagee baad ka keenaysaa markaa lacagta? Irsaaqad ilaah baa bixiyo, laakiin adiga isqeyme. Waxaa la yiri qofkaan tashanin waa loo tashtaa, dhaqaalahaada waa inuu kuu qeymaysnaaba, waa inaad noqotid qof dhaqaalihiisa u qorsheysan yahay. Meesha wax kaga baxayaan soma cashiro horaan kaga soo hadlay, qofka hadduusan dhaqaalihiisa u qoondeysneyn meeshuu arko wax isaga bixiyo, rabitaan uu isaga bixiyo, doonis uusan ku bixin, maxaa ku imaaneysa? Inuu weligiis horumar gaarna ku imaaneyso, weliga inaad horumar gaarna ku imaaneyso. Waxaad sadaqaysanayso waa inaad ugu talagasho inaad sadaqaysatid waxaan sanadkan, maalintii intaasan sadaqaysanayaa sadaqo. Laakiin qof maqaayad kula soo fariistay, laga yaaba sabab jeebkiisa inuu buuxo, inaad bixisid adiga lacagta dhabarka iska saartay macquul ma noqonaysa? Waa qaababka xuduudahaada lagu ogaaday kamid tahay. Haddii marka meel inta laisugu imaado aad lacagta dhabarka iska saaratid, hadhowna aad dhihi doontid markaad guriga tagtid naftaada canaanan doonto, dhihi doonto xageen lacagtaa ka keenaya, maxaa ii saariyey? taas micnaheeda waxaa waaye naftaada ayaa dibka canaanan doonta, maxaa yeelay xuduudkaadii ayaad gabtay. soo isqeymee dadkaa markay meesha fadhiyaan, cuntada aad bixisay hadhow inaadan ka shalayn doonin cuntada aad agoodi karto, isqeymee. haddaad agoodi kartid markaa bixi, sadaqo weeyaan soo ma, laakiin haddaad agoodi karin waa inaad xuduudahaada ilaaliso. soo marka isweydii, haddii aad aragto inaad tahay qof lacagta iska bixiyo, aan xuduud lahayn, aan xuduud u samaynin, xuduudaha maxay yahay dad kale u dhexeeya, aan lacagta u samaynin, dhaqaalaha isaga iska bixiyo, ha lagaa sheego wax u bixiya haddaad tahay, maanta laga bilaabo waa inaad joojisaa. marka waxaan ogaanay, waxaan qaadanay buugii qalinkii ama warqadii iyo qalinka ayaan qaadanay, waxaan ogaanay inaan ahay ama inaan ahay qof aan xuduud lahayn oo wax kastoo dadka ay iska soo geli karaan, haddii jirkiisa la taabto aan no dhihi karin. jirkeyga hadduu taabto nin rag ah anigaa laga rabaa inaan dhahno kuuma banaano. inaan xuduud leeyahay waa inaan tusaa, sooma ha xuduud inaad leedahay waa inaad tustaa. Wadamadan hormare gabdhaha waxaa la baraa markay yaryarihiin, ay gaaraan 4 sano ilaa 6 sano intuu dhexeyso, waxaa la baraa inay jirkooda iyaga leeyihiin oo aysan cidna kusoo xadgudbi karin ilaa ay u ogolaadaan mooyaane. soo marka norwejiga badanaa waxay dhahaan marka gabdhaha gabadha markay yartahay markaa la hadasho amaad la sheekeyso 6 sano markay gaarto, yaay ee yar kroban min, yaay ee yar kroban min, macnaha taas waxay ku tusaysaa aniga ayaa jirkayga iska leh, xuduud ayuu ii leeyahay,
qofna iguma soo xadgudbi kara ilaa anigu iga amar qaata mooyaane. Taasoo kale soo gelis marka isweydii adiga buga qalinaad qaadatay waad ogaatay in xanuunka inuu ku ahaayo xudud la-aanta ah. Maxaan sameeya marka markaan ogaaday lambarka koowaad waxaan ahnay buga qalinaad qaadanayna lambar koow lambar laba lambarka labaad maxaan sameynaynaa lambar two waxaan leenahay waan ogaanay xanuunka inahaya ogaan xanuunka inahaya wuxuu yahay xuduudahayga aniga xuduudaha aan leeyahay iyo xuduudaha dadka kale iima kala saarno. Xuduud la-aan ayaa i haysato lambarka labaad waan ogaanay inaan xuduud la-aan nahay. Okay, marka lambar saddex waxaan sameynaynaa marka maxay xuduuda ayaan samaysanaya. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waan ogaaday inaan xuduud la-aan maanta laga bilaabo waxaan samaysanayaa xuduudahayga aniga igaarka ah ee igala dhexeeya dhammaan cid kasta oon xiriir la leeyahay. Waxaan samaysanayaa xuduudahayga jireed, waxaan samaysanayaa xuduudahayga labiska, waxaan samaysanayaa xuduudahaygii maxay gurigeyga iyo noloshayda dadka kale ee aninagala dhexeeya. Markay noqoto marka xuduudaha jireed, aniga qofna iguma soo xadgudbi karo ilaa amar uu iga helo aniga. Markay noqoto xuduudaha xiriirka dadka kale, shaqsiyadeeda qofna kuma soo xadgudbi karo ilaa aniga amar uu iga helo. Marka maxaa lagaa rabaa inaad adiga marka xuduuda samayso bilowdo. Xuduuda ayaad samaynaysaa lambarka saddexaad. Dhammaan xuduudahaada iyo dadka kaala dhexeeyaad samaysanaysaa. Qof kastoo xuduudaha ay kaala dhexeeyaana ee aad la kulantidna waad u sheegaysaa. Aniga xuduudahaas ayaa aan leeyahay. Xuduudahaas qofka hadduu iiga soo xadgudbo waa isku dhaceynaa. Maxaa isugu dhaceynaa? Naay maya ayaan leh. Markaan maya dhah qofka isku dhaceysaa marka ugu horeyso. Laakiin qofku waa inuu ku barto waxaan inaadan rabin oo aad diidi kartid oo aadan marnaba u ogolaanay inaad ku barto. Okay, lambar saddex xuduudaan samaysanay. Marka lambar afar, maadaama xuduudihii aan samaysanay, waxaan rabaa xuduudihii in la hirgeliyo. Sooma? Lambar afar maxaa inoo xigo? Lambar afar waxaan samaysanaynaa caadooyinkii noo fududeyn lahay xuduudahaasi inay hirgalaan. Lambar afar maxaan iri waxaan samaysanaynaa caadooyinkii noo hirgelin lahaa xuduudahaasi inay noo hirgelaan. Maxaa ka mid caadooyinka? Caadooyinka waxaa ka mid ah in aad dabeecada inaad bedeshid habdhaqankaada hornaad wax ka bedeshid oo aad tiraahdid okay, aniga maadaama xuduudo samaysanay waa inaan wax ka bedelaa maxay ahayd dabeecadahaygii hore oo aan dadka aan la shaqeynayn u sheega oon iraahda maya waxaan rabin. Sharciyadeeda ama qawaaniinteeda kuma jiraan. Maya. Ama ha kaa ogolaado, ama ha kuu xanaaqo, ama ha kuu xumaado, isku day inaad maya dhihi kartid. Haddii aad qarashko dhan adiga bixin jirtay, maanta waxaad tiraahdaa maya. Aniga ma bixinaayo. Qof walba mas-uuliyadaa saaran, mas-uuliyadiisa dhabarkaa saarto. Hadday ka noqon weyso maaha, aan qaybsano mas-uuliyadda. Laakiin keliga inaad wax dhabarka saaratid, mas-uuliyad darro ayay kugu tahay. Iska ilaali markaa. Jooji. Maya baro. Ku dhaqan markaa. Marka ugu horeyso, ee wax aad samayn jirtay ee aad jecleed ee aad ku fiicneed aad joojinaysid maxay tahay? Caqabada ayaad la kulmaysaa. Dadka way ku caynayaan, waxaa lagu dhahaa way kibir badan tahay, waxaa lagu dhahaa wuu ilbaxay, waxaa lagu dhahaa horumar ayuu gaaray, waxaa lagu dhahaa lacag ayuu helay, waxaa lagu dhahaa wuu isla weeyahay, waxaasoo dhan dheg jalaq ha u siinin. Maxaa yeelay adi xuduuda ayaad samaysatay, qofna ha ku xadgudbin, qofna yuusan kuga soo xadgudbin. Dadka wanaag kula dhaqan, wax wanaagsan u sheeg, si wanaagsan ula dhaqan, waxay rabaan markay kusoo wacaan waqtiga ay kusoo wacaan ku ballameen waxooda u qabo shaqadooda u qabo. Laakiin u sheeg waxaad tiraahdaa aniga haddaadan isoo ballansan waqti aadan ii soo sheegin ma isku soo kay haleyn kartid. Aniga time ayaan ku socdaa, waqtigayga uu ii qorsheysan yahay, timekayga igula soco. Haddaa igula soconayna maxsalaam. Taas maxaa imaaneysa markaa in lagugu ixtiraamo waxa wanaagsan ee maxay ee naftaada aad la doonaysid, bulshadaadan aad la doonaysid, qofna xumaan ha u geysan, qofna xumaan ha la aadin. Si wanaagsan ee cadaalad ku jirta cad ku jirta ugu sheeg qofka. Haddaad doonaysana aniga wax kuu qabto, waqti hore isoo ballanso. Haddii wixii emergency ay yihiin, isoo wac ii sheeg. Maya haddaan ku dhaho, macsalaam waa maya. Haa haddaan ku dhahana waa kuu samaynaya. Laakiin iskama soo dalaq dhihi kartid aniga. Sidoo kale gurigayga aan iskama soo geli kartid. Ilaa maa amar aad iga heshid. Isoo wac. Maani hebel ma kuu imaan karaa, waqti hebel ma kuu imaan karaa. Haa haddaan ku dhahay ima, haddaan may ku dhahay ima imaan kartid. Soma, waa inaad xuduudahaada caadooyin ka dhigatid aad ku dhaqanto dadka ay kaa arkaan si ay kaaga wareegsadaan. Iyaga kugu ixtiraama, hadday kugu ixtiraami waayeen, adi dantaada ma aha. Ugu dambeyn, way ku qasban yihiin inay kugu ixtiraamaan. Maxay qof walba dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa waa lagu ixtiraamaa. Lambarkaas shanaad waxaan samayn karnaa
inaad aqbashid, inaad aqbashid oo aad tiraahdid maanta laga bilaabo maxay, waxaan bedelayaa dabeecadahaygii hore, waxaan samaysanayaa xuduudo, nafteyda caqabado badan ayaa la kulmi doontaa, aad caay badan ayaa la kulmi doontaa, waa inaad u adkaysataa nafteyda. Waa inaad maskaxdaada ka dhaadhicisid in ay u fikirtaa maxay, inay hadda xuduudo leedahay, inay u fikirtaa dadka inay xuduudo ay isaga yeesho maanta laga bilaabo, naftaadii inaad la falgashid ood la sheekaysatid markasta oo maskaxdaada aad la sheekaysatid, markasta oo naftaada aad la sheekaysatid ee aad maskaxdaada wax ka dhaadhicisid, maskaxdaada way ku aqbalaysaa. Maxaa yeele maskaxdaada way ku aqbalaysa, waxaa laga yaabaa dad badan inay isleeyihiin maxay kala jeeda xal, waxaan kala jeedaa haddaad aragtid adiga oo doonaya inaad wax qabatid inaad diidan tahay, oo maskaxdaada shucaac uu ku shidan yahay, may waxaan ma sameeya, walaac uu ku jira aad aragtid, maxay tahay maskaxdaada way diidan tahay, waa negative ku tahay, xasaasiyaday ku qabtaa. Si marka maskaxdaada xasaasiyad ugu qaadan mawduucan aad wax ka bedelayso, waa inaad aqbashaa, waa inaad tiraahdaa maanta laga bilaabo waxaan wax ka bedelayaa xuduudaha aniga iyo dadka kale inoo dhexeeya, waxaan samaysanayaa xuduudo cadcad oo dadka kale ay igu fahmaan, igu bartaan, oo aniga aan leeyahay, dadka waxaan ka samaysanayaa xuduudo aniga aan leeyahay, qofkii xuduudkayga kusoo xadgudba ama sharci ahaan igu soo xadgudba waan iska qabanayaa, waan iska celinayaa. Maxaa marka imaanayo naftaada marka inay aqbasho. Sidoo kale waa inaad naftaada aqbalsiisid, awal hore waxaan aad samayn jirin maxay, ma waxaa kaa maqnaa maadan fahamsanin cilmiga iyo aqoonta iyo sidaad maanta u fahantay, ma aad fahamsanin, waayo arag uma aadan lahayn, ma aadan ogeyn, laakiin haddaan ku baraarugo, maadaama hadda aan ku baraarugay waa alxamdulilaahi, maanta laga bilaabo nolosheyda waxbaan ka bedelayaa, xuduudahayga waan ilaashanayaa, cid kastoo xuduudahay kusoo xadgudubtana runta ayaan u sheegayaa, si aan uga badbaado bini aadamka shartooda, mushkuladahooda, dhibaatooyinkooda, isku dhaca anagi iyagnaga dhexdeena, si aan uga badbaado xuduuda ayaan samaysanaa. Markastoo xuduudahaad aad samaynaysana, ku darso amuuraha Ilaahay, ku darso cabsida Ilaahay, macnaha xuduudahaada ka ilaali inaad ku xadgudubtid, maxay inaad ku xadgudubtid Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku faray xuduudahaada, waa inay ahaadaa mar walba waa inaad qiimeysaa xuduudkan aan samaysanay, haddii sida aan samayn Ilaahay muxuu ka yiri. Ilaahay subxaana watacaala marka aad qur-aankiisa aragtid, wax kastoo dhaqankeena kamid ama nolosheena kamid ah, step by step, subax markaan sariirta kasoo toosna ilaa habeenka aan ka sixina tilaabadan qaadan, Ilaahay wuu noo sheega qur-aankiisa ayuu noogu sheega wixii wanaagsan iyo wixii xun. Soomaaha, marka ka fikir, marka xuduudaan samaysanaysa, waxaan aan samaynayo ama xuduudka aan samaynayo dambi miyaan ku dhacaya haddii aan sameeyo ku dhaqaaqo? Isweydii, baaritaan samee markaa, may dambi kuma dhacayso ma samayso, si aad dadka kale uga badbaado, adigana lagaaga badbaado. So marka waa muhiim in qof walba ee qaangaar ah ee 15 sano gaaro inuu xuduud samaysto, xuduudahaasoo ah dhammaan dhaqdhaqaaqa noloshaada adiga iyo dadka kale idan kaga dhexeeyo, inaad si wanaagsan oo sharciyeysan u samaysatid, oo weliba aad u sheegtid, aad tiraahdo anigu sharcidaas waxaan leeyahay, dhaqankaasaan leeyahay, dabeecadahaasaan leeyahay, waxaasa ii degsan, xuduudahayga waa. Haddaad xuduudahay ku xadgudubtid aniga waa isku dhacayna, aniga kuguma soo xadgudbaa xuduudahaada, laakiin ha igu soo xadgudbin, igu ixtiraam waa kugu ixtiraamayaa, qofka kugu ixtiraam kuloba wuu la qabsanayaa, caadi u noqona. Sababaha aan cashiradan usoo qaadanay maxay tahay, waxaan rabaa bulshadeena inay noqoto dad mushkuladaha soo laalaabta iska xaliyo, dad dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn iska xaliyo. Adduunka ma jiro waxaan xallo helin, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ayuu noogu sheegay mushkulad kasta inay xal leedahay, oo ay u baahan tahay si caqliyeysan loo fariisto loo xaliyo. Marka mushkuladaheenaan iyo dhibaatooyinkeenaan, maadaama dad muslim aanahay, maxay u soo badanayaan? Dhibaatada maxay noogu soo noqonay? Qoysaskeena maxay u kala tegayaan? Dagaalada maxay nooga dhammaan la-yihiin? Waxyaalahaasoo dhan in la taabto waa muhiim arrimaha bulshada, waa xuduud samays la-aanta ka mid ah. Waayo haddii dadka ay xuduudo kala laheen, maxaa dhaca? Isku dhaca imaana, isdila imaana. Markii la isdila maxaa imaanaya? Dhibaato imaanaysa, mushkulada iyo cuqbada imaanaysa. Cuqdad markay timaado in la kala caaro, la kala guura imaanaysa, colaad badan meesha ay ka dhacdo, sanado iyo sanado iyo sanado, iyo weliba qarniyo qaadato. Waxyaalahaas dhan marka waxaan rabnaa dhalinyaradeena soo kacayso, ama dhalinyarada cusub hadda soo kacayso yaryarka ah, inaysan qeyb ka noqonin oo aysan ku noqonin maxay caqabad noloshooda hor istaagto. Marka aad qof dhalinyaro tahay, ka faa'iidaysa xuduudahaada inaad ilaashatid, dadku xuduudahoodana ha ku xadgudbin, ilaale oo ixtiraam, qof walba ixtiraamka uu kugu leeyahay, iyo markaad hadlaysid saa ula hadlaysid waa inaad ay ku caddahay ee aad saxataa. Asxaabta janaalkayga ku xiran, waxaan idin leeyahay haddii muuqaalkan aad ka heshay, subscribe ee qaybta hoose
sidoo kale sii shaargaraysa u gaara dadka kale